waxmaanta magaalada burco si ballaaran lagu soo dhaweeyay wariye cabdimaalik muuse cooldoon oo ka mid ah warbaahinta gobolka togdheer isagoo muddo bilaa ah ku xidhnaa magaalada hargeysa isla markaana madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland uu fidiyey cafis ilaa cabdimaalik xornimadiisa u soo celiyay ba mahadleh cid kastaaba wax fakrad kasta ha ka qabto waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha aqbalay madaxweynaha dalka soomaaliland oo aqbalay cafigiisii ayaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadka soo bannaanbaxay baanu aad u mahadinaynaa cabdimaalik wuxuu ahaa nin ummadda qayb ka ah wuxuu ahaa mid dan yarta la shaqeeya ummadda masaakiinta u shaqeeya u adeega ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa sabafale cabdimaalik muuse cooldoon runtii nin burco qaali ku ahayo gobolkan togdheer runtii nin ka qayb qaatay samafalka iyo u gargaaridda dadka jilicsan cabdimaalik sidii imika hurra sheegay waxaynu ku naqaanay nin dad inta waalan inta taagta daran inta xanuunada la il daran inta lugahala inta jilicsan ee gobolkan ku nool iyo dalkaba nin runtii aad ugu gargaari jiray oo arrintaa caan ku noqday oo dalka o dhan runtii looga yaqaanay cabdimaalik arrintaa haddaan nahay reer gobolkii togdheer maanta halka aanu usoo wada istaagnay ee aanu ku soo dhoweynaynaa waa wanaaggii iyo qiimihii iyo waxtarkii aanu ku baranay qiimaha badnaa waxaan filayaa wakhtigoo kulul iyo inagoo xil sooman oo dadku ay sooman yihiin waan soo koobayna waxaanu aad ugu mahadcelinaynaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin ilaaha maanta halkan isugu keen keenay cabdimaalik oo xora oo ka mid ahaa ama aynu odhan karno waa shaqsiga hormuudka u ahaa muddo dheer in loo gargaaro dan yarta iyo sidoo kale dadka dhimirka wax ka qaba ee guud ahaan soomaaliland ku dhaqan iskuukan keenay soo dhoweynta qiimaha leh aan u samaynayno sabafale cabdimaalik muuse cooldoon oo uu madaxweynaha soomaaliland axmed maxamed maxamuud siilaanyo cafiyey waxaan leenahay dadkii jilicsanaa ayaa tabayey dadkii u gurban jiray isaga cidka u ahaa ayaa tabayey waxaan leenahay cabdimaalik mar kale adigoo nabada oo xor ah kusoo dhow gobolka togdheer bismillaahi raxmaan raxiim runtii maanta waa maalin nooga duwan haddaanay saxaafadda gobolka togdheer ama guud ahaanba saxaafadda soomaaliland runtii cabdimaalik muuse cooldoon ma ahayn wariyo keliya laakiin wuxuu ahaa samafale runtii waxaa si weyn ugu baahnaa guud ahaan dadka jilicsan ee reer soomaaliland gaar ahaan gobolka togdheer cabdimaalik xadhigiisa waxaa si weyn u tabay sidoo kale guud ahaan saxaafadda soomaaliland maanta waxay nooga duwan tahay maalmi kale aad iyo aad baan usoo dhoweynaa cabdimaalik kusoo dhowo bar in ma garanaysaa cabdimaalik muuse cooldoon yacni kaalinta dadka ugu jira in ma garanaysaa uu cafis u sii daayo u saamaxo waxaana weliba halkan ka canbaaraynaya cidda iyadu codka dadka ka doonaysa ee tiri ninka noocaasaan ka toogan lahaa ma waa toogan lahaa ma laga yaaba inaad adigu aad codka weydo ood istoogato waxaan marka koowaad waxaan leeyahay cabdimaalik kusoo dhowo magaaladaadii burco waxaan marka labaad u mahadnaqaya madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland oo garwaaqsaday in uu soo daayo cabdimaalik cabdimaalik maaha wariye qura waa samafale dadkii samafalka uu wadayna halkaas ay uga sii wada doonaa waxaan leeyahay kusoo dhowo magaalada burco ilaahay ka soo saaray jeelkii madaxweynaha soomaaliland aad iyo aad buu mahadsan yahay waxa weeyaan dee boy aragta ummaddu siduu maxay tahay ugu shaqayn jiray iminkana ilaahay baa mahadle waa ku soo dhoweynaynaa maxay tahay magaaladiisii burco iyo gobolkiisii aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa alax waana faraxsanahay ilaahay axad baan faraxsanahay waxaan u mahad celinayaa oan yacni aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha gobolka togdheer gaar ahaan reer burco ee sida diiran ii soo dhoweeyey ee isxilqaamay ee gartay inay muxuu ahay soo dhoweeyaan runtii yacni aad iyo aad baan muxuu ahay ugu faraxsanahay waxa weeye waanad muxuu ahay mahadsan tihiin baaraka allahu fiikum hore muxuu ahay shir jaraa'id baan u qaabtay waxa weeye waanan muxuu ahay mahadnaqay ciddii mahaddaa lahayd allaah baa ka kow ah ilaaha suurageliyey inaan xorriyaddeedii dib u helo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii ilaahay baa mahad leh yacni runtii waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo oo yacni ii fidiyey cafis madaxweyne waxaan leeyahay ilaahay khayra kugu abaalmariyo haddaad muxuu ahay tahay garatay waxaan kaloo u mahad celinayaa yacni cafiska madaxweynuhu go-aanka ku qaatay dadkii yacni muxuu ahay ku dhaliyey ee ku dhiirigeliyey ee u soo bandhigay waxaan u sheegayaa muxuu ahay dadweynaha burco iyo togdheer dee kolley waxa weeye bilay ahayd intii aan muxuu ahay ay socotay maxkamaddu iyo intii aan xidhnaaba waxa weeye waxaan idin soo gaadhayaa cabdimaalik soomaaliland buu ka soo horjeedaa waxyaaba aadka idiin soo gaadhayay cabdimaalik qarannimada ayuu ka soo horjeedaa soomaaliland yacni arrimahaasoo dhan buu ka soo horjeedaa horena waan u sheegay cabdimaalik kama soo horjeedo muxuu ahay soomaaliland waxa weeye waa wax muxuu ahay wax u eeg la sameeyey oo dadka muxuu ahay loo muujiyey ama la dhexgeliyey si layga hor istaajiyo arrimo badan oo aan cadowga soomaaliland gacanta ku fiiqayay farta ku fiiqayay si arrinkaa loo khalkhalgeliyo ayaa waxa weeye laysku dayayay in ikhtiyaar shaqsiya shaqsiyaddeeda la dilo maxamed siciid gaxnug telefishinka caalamiga rtn magaalada burco